تانية مسلم بلا أيتها تهي توبية مركا إلهي كمجرين إلهي نوا عادل مركا نوال با انتو دادك كوين ولا كوين دونا نوال با انتو إلهي دادك انتو كوي أيو إلهي كوي أدونك كوركي سنة عقابة وكوهلا آخرنا عقابة وكوهلا أما مسلم هوا ما قال هوا تابا نانو قرانا يا مركا تيبيا لف عيسى ربير تشلاعيو محي أبي أحمد بان كو حمينينا إيا وحاس يعني فر بان كو حمينينا يا ماها ميل دير بانو كفكرة تي بي ألف ورقة دوني ستي إني بابيان صدح لقبل دادك ديقن إلا عن فريو دادك إن أورمال لغرديقو دادك إن كلاو صوماليا لغو دحترو ستي جيبيه وصيدة صلال كلاغرديقو وحانا يأكدن بي إن ستي صيدة صلال كلاغرديقو دال كلاو ماد أركتين dalka ogaadimeesha maxay jigjiga inta Soomaalida kala la gobol gobolayna ma aragteen laakiin dalka city gobolka city saaba loogu talagalay 12 degmo ka soo jeedo ciise saaba loogu talagalay rag baan shalay arkay basal abdi ilo iyo hayo in abdi ilo nin fiican baa ka basal biyo no beere ceelka meesha magaalada gami meel bilabiye iska ahayd waarun biyo ka soo saaray laakiin dad buu ku beeranayay isadan uu mulahayn xaggan buu iman jiray lacaga intee leeg baa laga qaad jiray ilaa baadiyaha ciisaha ayaa lacag lagu shubi jiray la siixinayo dadka gabigoogaba la daboolayay intee iyagu cunna qabateen ay ku rideen maxayday TBLF iyo inuu Umar ciise 29kii markuu garba ciise dhulka imika loo ooyayo waagu muhammadka markay sa TBLF qabato kuntigii ugu horeeyay maxabuundaadkii ugu horeeyay waxa lagu dhacay yabanta buundaadkii labaad burmudo yaba waxa dhacday oram buundaadkii kalena waxa dhacay tigre wana loogu talagalay ciise maalinta buu sabool noqday dhulkiisi in iibiyay guriyihii wixii u galayay dadka loo isku dhex beere siduu u noolaan lahaa marka dadkii sida cun qabatay loo sameeyay maxay hayda dhulka lala eekeysiiyay ayaa lacaga intii dambana lagu furay ilaa baadiyeyaasha lacaga lagu furay la shin jiray raashin yar qamadi maxaa loogu talagalay suu dadku xoolahooga u baabiyaan waxay qabsan lahaayeen ay ka tagaan ay wala magaalo noqdaan marka damana sida sololka umada kale lagu dhex beeray marka waxa weeyaan ciisuun hoos buu dacayse xulaa cadawgeega cadaw ku bixi buuraada marka TBLF iyo Umar iyo jufadiisu warkay lahaayeen warkaaba had laakiin markay tashaneen Ilaahay kuma jirin taladay tashaneen Rabbi weyn kuma jirin ilaahay ba arkay qof walba qof waxa la yiraahdo markay dadku tashaneen wuxuu maxay hayday malay tashaday ma ilaahay haa ilaahay ma ku jirmay ilaahay kuma jirin saabay TBLF iyo in Umar iyo jufadiisu qaraaraadka ay gaareen sidaabay hay laakiin maxay hayday ilaasaf waan ka xumay ilaahay ba ka baabiye dalka Djibouti waa dal yar oo inta ay qof ku nool yiin shan tigreega maanta loo ooyayo ilaaya tigre bila biya laga dhigay bila cunna laga dhigay dalka reejibuuti 54 sano ayuu ku xukumayaa inuu bila biyo noqdo inuu bila net noqdo inuu maxay hayda noqdo bila kooran noqdo baska kooranku waa maxay waa dididkiisi qofka soo shaqeeyo dhambu kooran ku bixiya laakiin demaha wadan kristan maaha jibuuti waa wadan islaana marka lama arki karo laakiin tigre waa dad kristan weeyaan tol bay leeyin laakiin anaga tolkay oo horey ba loo baabiyay 900 sano horteed ba anaga tolka waayay waa Soomaali weyn weeyaan inay dawlad ka soo dhisanto Soomaali ayaa u diiday daragan baa u diiday meesha haysta Ismaaciil Umar intiisa u diiday maxaa been la isku sheegay xamar haday dhisnaato Djibouti ma guumaysan no way maanta jufa yaro Soomaali u yar oo ciise ka siir ma guumaysatay Djibouti waa hore la iska riila laakiin hortaaba la tashaday digreega maanta dhowr bilood 3 sano ku xukuman kooran la'aan iyo biyo la'aan iyo daacuun iyo futi iyo waxba ku dhacay la leeyahay reejibuuti 54 sano ku xukumay nolosha cidina ma aragto ay Mareykan uu ku nool yahay dhimiisa ma had laakiin wadan kristan maaha laakiin Itoobiya way ka badbaadiyeen wixii shalay tolo oramiyada kiciya iyaga ahaayeen raggan idi wadanka inta laga kristan kuleeyaa baabaaya.
يا مركي لا يا أبي فكرك إلا ذا تجري يا لسكو تجي يا تشينا عن يا وحنا ودم بلسكو تجي وكسلام يا إنا در ما هذا مركا إيه محي هيدا لما أركو جبوتي جبوتي وكارن سنج مي إيه محي هيدا يسا كجرتا إيه محي هيدا ماشى إسبدل كمدعو هل حسبي أو إن نية أديركي إسكدبا فولان هدنا لربا إن أي قص أينو أو صابحة ننسى تحاد أو صابحة هيا لربا أو نفسي تشوف فضية مركا رجن تيبي ألف وحمي كدعان كما دعان دين حقيقة مركا لغاها الله dadku way ka xishooday laakiin anuu kama xishoono runta sheega wixii xaqiiqo waa xaqiiq ama laygu nacam laygu diido mana munaafaqaday hoosna uma guuxaano waxayga anuu tirbilinka la soo fariista laakiin dadku qaar ba iska munaafaqay iyo maxay waxaas iyo sida kale laakiin anuu ma munaafaqaday waxayga anuu tirbilinka baan la soo baxaa maxaa caloosha qof islaam ah ugu hayn TBLF ragani kama dhacan TBLF sababta loo soo dhaweeyayna taabayhayd tu kalena ma ahayn ilaahayna kuma jirin dana gaarana aanu kama dabalihi maxay hayda system kan jibuuti inuu si haysto waqtaxki dadka danaha gaarka lana way ilaashadaan oo noloshoodi waxaaba ilaashadaan marka laakiin anuu waxan ka jecelahay dalka reer jibuuti dadkayagu inay nolol wala helaan teamsa uu la dhigin cidda doonta ka soo jeedo waa run dalka ay soo leeyahay laakiin koorna Soomaali balayahay qof kasto islaam oo wadanka ku dhashay inuu nolol helana xaq buu leeyahay inuu nolol helana xaq buu u leeyahay ay wadanada aad joogtiinba inaguba xuquuq wad ku leedeen inigoona u dhalan ana qof kastina xaq buu u leeyahay inuu helo marka intaaban kaga baxaya xaqa TBLF ta iyo wixii la wadaagay TBLF ta doonayna soo noqoto waa run dad ciiso badan TBLF way doonayna calaash aan far baan ku xumeynayn laakiin aan far aanu cadaw ma arko cadawga koobaad ee aan far ka xun waa weyn wa dawladda Jabuuti raga haysta cid kale maaha iyo inta xalooshada oo shaqaysayaasha aan wallahi reer uguma soo baxayo waayo wadad umadii dibo oo xalooshada oo shaqaysayaal marka jabki TBLF ta wata shalay wala kala hadlayay TBLF baa loo calaacalayay in iska masaakiin oo ciisa ayay in kale laakiin anuu waa ku farxay inta ay jabtay because in ragana jabayaan baan ogahay yaa in maxay hayde maaha dad in Abi Axmed haduu yaa in lacag iyo dana gaar iyo waxa wato waa horeba uu iibsan lahayd TBLF iyo Umar ba laakiin maaha Jawhar bay iibsadeen bay hayd waad ogeydeen si Jabuuti loogu soo dhaweey waligeed iyadoo Jabuuti loogu soo dhaweeyay Jawhar ma aray Oromiya markay banaan baxay 8000 dhulka iyo 8000 Jabuuti kamay banaan bixin baxsi de TBLF asxaab lahayd laakiin markii dambe Jawhar baa la tusiyay wuxuu ka lahaa in Umar Abi Axmed waa kaan waa ka bidiyay nin waan haysta nin taageerayaal badan oo oroma haystan waan haysta khalas adi tan kuuma lihiyo waan ka bidiyay ya laakiin uu degdegay ahayd guusha uu la degdegay maxay ahayd waqti dambe ayuu fikiray ahayd oo wixii moodayda nin weligiiba waa nin moodayda inay TBLF isugu ina guuleysato ayuu haystay maaha taabo isagu qaatay laakiin sidii arrintii way noqon weeyday in Umar waxay ku noqoto wax ma aragtay waxaan maxay moodayba taraa Soomaali ayaa maxay ugu noqday marka saabe ku noqotay marka in dad ba meelaha la soo faristo yiraahda Abi Axmed Fuad buu soo dhiibay waqtigii Fuad uu soo dhiibay TBLF iyada horta Abi Axmed sameysatay mi moodayn inuu ka hosbaxayo in aqal bay ku xiratay waxay ilaada ku shaqaysaa oromiyada halgankeega ku fariisiya aduu arrimo aan ka sabi ka wateen waqtiga wuxuu ahaa waqtigu doofsanaa isaguna uu soo faristay wuxuu yiri xilka dhan ee Itoobiya raisul wasaaraha aan ahaa Afduub baan ku jiray buu Afduub ayaan ku jiray buu kooxda markuu weerarayay maxay TBLF ta maqala ayuu ilaahay anu Afduub baan ku jiray Afduub waxaan ugu jiray buu yiri kooxdan baan ugu jiray buu yiri bis magacaygon baa meesha yaalay laakiin wax system on haystay anuu ma jirto taaba ku tusinaysa in ay Fuad Yusuf Cali ay soo dhiibtay TBLF nidaamkii TBLF ka waqtiga ka shaqeynayay laakiin waa run isbedel Itoobiya uu ka dhacay hay dibna ugu noqday fiidiyoodii hor meel kastan way yaalin cid kasta la wareegi jirtay Abi Axmed markaa uu lahaa
luqada soomaaligana waa lagu sheegay taytobina waa lagu sheegaa maxarada. Marka aabihii markii wuxuu yiraahdo anuu waqtigii afduu baan ku jiray ma shaqaynayn, maxay ahayd system kala shaqaynayay, taabay ahayd sheekadu. Abi Axmed Fuad muu soo dhiibay. Waxay dadkuna moodaa inaan umulnaho wax wala iloobi karno, no way wax ma iloobi karno. A ila maasad qisada Itoobiya se u dhacaysa se kale, baska anagu ma nihin dadka baranaya deemilda Suudka. Maxay ahayd Itoobiya city iyo waxaan baranaya anagu ma nihin. Meesha waa meesha ka asal awow ka awow xundurteenu ay taali. Laakiin dad baa markoogii hore dhagala'aan iska ayaa dhawaan uun bartay deemilda Suudka uun bartay city. Waxa iyagu arrimahoogii faaladooda ku uqoon. Marka maxay ahayd taabay ahayd ayaa waxba dadka lagu mashquulinayn. Abiyi Axmed wuxuu dhiibay Fuad Yuusuf Cali ayuu dhiibay, waxaana taasina waxba kama jira. Taana waa aniga inii sheegay, baski waxaa yaala waqtigii Fuad la soo dhiibay waxaa ka dambeeyey waqtigu uu sameeyey maxay ahayd muqaabalada interviewga Abiy Axmed uu sameeyey oo baraha bulshadana xitaa waa la soo gashay cajaladiisa. Waka tibelefaka xitaa qof bay u sameysatay in Cumar Deemil Baagi muxuu u sameysan waayey nin kale calooshiisa u shaqeysto Ciisa inuu ula loolamo wuxuu ka cabsooday wixii ku dhacday asxaabtii inay ku dhacday isagana. Maalay maqlaya horta wixii ku dhacday asxaabtii inay ku dhacday isaga ayuu ka cabsooday, sidaa darteed buu nin la jufa ah u waxaystay siduu ula loolamo maxay ahayd taladii xilligii madaxtooyada maandaagii shanaad. Taaba keentay ahayd TPLF waka TPLF ciidii Itoobiya oo dhan bay cuntay wax ay reebta ma jirto. Markaa yarayn maxay ahayd warshadihii raayay tirdhab isku ooli jiray tii baastada tii maxay ahayd saabuunta wixii oo dhan intay rartay maqala geysatay wax ay ka tagtay ma jirto Itoobiya. Ciid bay ka tagtay, ciid wallaahi oo billaahi ciid bay ka tagtay, wax kasta meesheeda geysatay. Aduweynihii baa fajacay TPLF ka yaabay. Maanta way karaan inay meel kasta ay kasoo gashaan maxay ahayd diyaarado 5 mil gudaheeda inay aabiya ku baabay, laakiin TPLF waa la yaqaanaa. Maanta haday soo noqotana ciidda bay cuneysa, raggana waa la yaqaanaa. Ciisa hoosta ku haysto ciise anigu raggan waxaan garanayaa TPLF haday soo noqoto in ay ciise saa dhulka ugu baabiinayaan sida ilan waa doqomo weeyaan. Doqonku waa la yiri hadduu kaa adkaadana ugu sii joogsada, baska wuxuu ka cabsoodaa inaad soo kacdid. Tii hore saleelay ahayd ay city ka dhigan in canfar in ogaadeen in federaal, maanta gebigaaga salool baa laga dhigi lahaa. Ana canfar baan ku xumaynayaa, canfar baan ku xumaynayaa, waxaan TPLF raacaya. Canfar markii horena iyagaa waytay, iminkana kan kale baa isticmaalaya. No way, dad cadow noqon karaba maaha. Cadow waxaa noqda waa qofka kula xila, kula martabada, kula dowlad haysta, maxay hayday doonaya inuu yacni magac leh. Laakiin iyadu waa la haystayaal waqti kasta. Markii horena TPLF bay u shaqeynaysay, iminkana Abiy Axmed baas kaga shaqeysanayo oo gubaya oo baabiinaya. TPLF-na horen buu shaqeysanaysay, iyadu waa dad saaxiib. Dad sidaayana cadowtinimadoodii iyo maxay hayday iyo saaxiibtinimadooda aan waxba uma arkaba, because waa dad caynkaasa waxaaba ka soo qaado. Laakiin dad iska micna darayaala unba dadka ku mashquuliya canfar iyo gadabursi iyo isaaq iyo qaarna waa shaqaale, qaarna waa laablakac. Anu waxaan hubaa maanta hadduu raggaasi meesha ay ka dhex baxaan dadka reer Jubuuti la doono in laysku diro inayna jirinba, wax dhul ku doodaya, wax ishaysta, wax reereera u dhammaanaya, waliya bilo u dhammaanaya. Taa waan hubaa, taasi anugu sida wadkeygan u hubaa inuu baaba'ayo. Maalinta raggaasi meesha ka baxaan u baaba'aya, rag hagaagsan imaadiin waxaasoo dhan u baaba'aya. Walaa habar awashan lagu dul halgamo, walaa maxay hayday kan kale waxbuu cunay la leeyahay. Canfartan cadowga lagu sheegay waxa waliba meeshiisu fadhiisanaya, because canfar maxay hayday systemka ku shaqeysta kursigaygu ilaali buuray. Horeyna waa lagu sheegay Ciiso,
maxay hada waxay ni sheegay daahir axmed faarax in umar wuxuu cadow arkaa buu kuu qof kasto kursigiisa damacsan cadow uu arkaa xitaa walow ilmihiisa ha noqoto marka adu maxaad ka sugeysaa inuu nololku galiyaad ka sugeysaa markaad ku leedahay maanta waan eega bari waan eegaya qof kasto uu arkaa buu kursigiisa ilmihiisana ha arko isagu kurku ka goynaya marka lagu maxay ka dhigantaa micnaha de kursigiisa ninka doonay ma ilmihiisa uu qaadatay mise qof xitaa reerkiisa maaha kursigiisa cidda doonta waa ciise weeyaan ciddu inuu dhulka ku masaxa oo rabana waa ciise weeyaan taa garo maaha cafar maaha samaroon maaha isaaq kursiga ninka doonaya waa ciise weeyaan nin kaloo reeraha kale jabuuti ma doonayaan waa ciise weyn waxa kursiga ismaaciil uu ku fadhiya doonaya marka waa inuu raggaa dhulka ku masaxo ana halgankaagu wuxuu noqdaa inaad kolba shimbir meel kasoo cabaada inaad ku mashquushid ilmacali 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 ayaa magaca ilmacali sameeyey idaacadahan laga daawado ilmacali salkooga daar idaacaddan r t v maxay xaashin afweyna madaxka uu sameeyey oo ugu talagalay xaashin afweynena waa nin ismaaciil la shaqaysta dee tulkii u baabiya oo gudabuursiya waa shaqaale waxaan ku jira meesha ummadda ciisaa la doonayo inaa lagu dhalan habaabiyo waxaa indha sarcaad baa la yidhahdaa kolba meel baa laf lagugu tuura life baa lasoo galaa ummad baa lagu wacaya ana sidii waa waray waa waray waa waray waa daba qaadanaysaa ya wataa weeya wax kaleba ma aha marka raggan meesha jooga hadday ka baxaa waxaa ka baxaya maxay hayda systemka qoloqoladii uu ka baxaya dhul isku haysadku uu ka baxaya buuqan uu ka baxaya ilmo calidan way dhammaanaysaa buuqan oo dhan uu dhammaanaya dadku walaal bay wala noqonayaa baske shalay toole iyo dadkii isku keenay isku keenay maxayda walaalka ka dhigay ma ahayn maxay ahayday ma ahayn iyaga may ahayn dad ciisaa 30 oday in ka badan ayaa walaaltinimadan beeray maantan waxaa walaaltinimadan doonaya inuu baabiyo waa in cumar iyo intiisa ayuu adeegsanayaa 4 ciise ah oo maamulawayaala qaarkoodna shaqaale bay yihiin qaarkoodna laabla kac bay yihiin bis waaba intaa waxaa meesha dhex fadhiday marka t b lf haddii suu noqon lahayd maanta adiga kii khaarintii u waaweyneed sagaashan jiradii maxay ahayd jufada ilaa ilmahoogii facebook bay dhex fadhiyaan ilaahayo waxaa inagu moodiin inaa ciise loo halgamaya ciise maaha ciise looguma halgamo cay ciise looguma halgamo candhaqaawan iyo futaqaawan iyo kan kale iyo maxay ahayd jaambad baa la sitaa iyo looguma halgamo ciise ninka uu halgamayay waxa weeyaan waa nin xaqiiqda u sheegay war sideen wax u qabsanaa laakiin ummad la caaya facebooka lala soo fadhiistaa ummad la caaya weliba jufadaa bilowdaa inta kalena way daba kacaan ummad la caaya waxba ma keento t b lf maanta markay baaba'deyna yarkii yaraay naasoole ciisu halgama lalaa uu calaacalaya ciisow ciisow hallaa weliba wuxuu idhay ahad kelmadan kaleen ka yaaba waxay ahayd cali sibiix ka tago oo garba ciise badbaadiya etoobiya jabuuti weynii heshiisay buu ihi muxuu intaa ka wadaa bal intii ummaddii garba ciise taalaaba la baabiyey inta kale cali sibiix joogta ay weliba canfar soo hubaynayaan tolkii muxuu ugu dirayaa bal ma cawaantuu cawaan wallaahi markaan saa u daaweyna waxaanis yidhi ninkaasuu kaa adeero fiican yahay baa dhi adeero si fiican ugu soo taliyaa oo u soo dhiiba probagandaha iyo kasoo toxsa ciise ka yidhaahdo oo ciise waalo jabuuti ka raro galbeedka dhagax amadow u tilmaam idhaahda ayuu leeyahay laakiin annaga mushkiladda dhacday iyo dhibta dhacday ina way xishoodaanu ina maad aragtay laabla kac bay leeyihin ina hoostaan bay ka guuxaanu yidhaahdeen raggan goormaa la yska qaban wallaahi marka bal dadka cali sibiix fadhiya ee laa ilaaha ilallah maxamed rasuulllah ee waxay ku shaqaysanayeen laga baabiiyey oo maxay ahayd laga dhigay hayjad meesha hoolha lagu leeyahay wallaahi billaahi dadku waxay ka sheekeeyaan ubax bay ka sheekeeyaan waxa hoolhool ka dhaca ilaahayna ma tusiyo waa buwaad baa laga dhigtay dadka macalimiintii markay tagaan wallaahi way naxaan qaarkood ilaahay bay ka cabsoodaan dadkeeniyo waa u xadiisaano waxaan ma fiicno waa sinadii oo qofa waa marqaankii waa jinij wax haliya wixii ahaa maad aragtay xumaan iyo dhib
هول هول بيت الله اي او بخبا دا اركتين او بخبا جرسي فيل هبلا هير يوم محل وكوب صدا بترا ورتا هول هول كدع دا توقو من بما هبا دادك وحا لغا ديگا مستوى هوسا لغا ديگا والا بابيي جبي جوغا با دول كالا لما صحي وددك لغا يرا دا صوبا حويار او حقوق دينا دونتا جبي جوغا با دول كالا لغو بابيي سدا هاي أبو دود وحي نقطة إنا مرقان يسينو بحي وحا صوردان حشد وحا اونا يعنان هاي ما داد نوال با مركا صوبي حدونا ميشا وامايا كما سوى بحيا محالا بابينا يا علشان ميشا ننجيسيا كسوى بحي محمود حربي با كسوى بحي وحكا لباها دادك حقا غاري حمان اي كاقبان هدو إنا مركلي يو سيحن افكره وحا كراس تفرديو دوايو waxaa ah ila maasad meel kasto inoo lil ka soo galay safadhi waayo habar awl shalay tool markay muuse biixin in uu garxajisku ay ku sarkaceen habar awl waxay tiri muuse biixi iyaa facaashiisa waxa awado anagu bari baan ka nahay laakiin garxajiska muu harino muuse biixi kuma goobin habar awl bu kala laada because waxa gar fadhi oo dhan baa habar awl markaa ku soo fadhiisanay ameel أنا waxaan ka sii xumaada markaa bay mid juufadii meesha ku soo farsan Ismaaciil Umar baad iska ridi kar weydin Ismaaciil Umar waa shakhsi bini aadan wala iska ridi kara laakiin xariyihi ciidan ko dhan waxa u sareeyo dhaw ayaga ofisiye su ofisiye waxa dhan baa ayaga meel kasto inoo li ka soo galaysan waxa fadhiina waa ayaga kadibna wuxuu wax siiya waa dadka kala siiya because ciisa haduu noolaado anna waa noolaan een kursigan ba lagaa qaadan ayuu aaminsan yahay marka aadi tafiirtaada in lagu dhabar gooya lagugu talagalay adu laakiin dhagax madow oo city yaala ayaa tiraahda canfar baa idilaysa canfar baa imaxayanas wartii dhanayda aad ku beerantay baa lagu baabiinay meesha magacaagu yaala la baabiinay keenna saaha tuyub kala arkaysa cali subax oo socda buur garba ciise badbaadiye buuri maxaa lagu badbaadinaa garba ciise meeshii agtooda ahayd ayaaba la baabiyey calashaan rag ciisaba nin ciiso geesiyaba ka soo jeed oo tafiirtiisiiba taala loo baabiyey maxaa markaa nololku qorshaysan aday weligii noloshiisa nin mamaasana oo xasan mudoobo iscasiile qaar bay idhahda xasan mudoobo waa nin ciise oo iscasiile faaqiino cumaro waxaan aad tolkay ku samaynaysad ciise ma qaadan karay idhi maad aragteen nin waruu meel dhigto waa jufo jufo hoose jufo jufo hoose jufo jufo hoosena inteeda meesha ku beerataa faqad laakiin aaduu ma aragtid waxaa weli hadaa indhahaagu isku yaalin waaru waa la guuxaa waa la guuxaa waa la guuxaa waan ogahay وما لما عدستو لكن واجو حانو لكن وارون انت كلام محي هيد وح وقلت لك لانو انت كلام انت سرعات كل جوا على يقون ان ان لا هذا لكن وارون حانو كو ان تعبته مت كستو شوف هو سا انت سامي شلا دكتا رجعنا هبر وش كل يوم لتل ماما هبر اول منا محي هيدي ما كي كبدين كروايا بس اني غير نلقو صلي ذا بيكوس وارا رجع ويان waanu hambalyeeyaa baska ciise dad la raaci karaya maaha sagaashanadu wixii habar awal ka gaaray ciise ma sheegtiin maxaa dib gaaray habar awal ragan aad ka laalaadiin maxaa dib gaaray iyagoo raga ayaa la fiyoolay uma maasan fiyooleeyay intuu xidhay ma cid baa maanta ka jawaabta sideed u raaci kartaa xisbigii BRD-di laga yidhi oo raggii maal kalaa xilliga sidaa loola dagaalamay sidaa gabigoogaba dhulka lagu baabiyey laakiin dadka imiga waxay yidhaahdeen haa isaaq muxaaf mucaaradii ma jiro ya waa in ay isaga la noolaadaan ama waa inay isaga iska aamusaan because nolol kale ma haystaan markuu tii uu ka adkaan kar waayey ayuu ciise ku salliday ciise caayibu baske wuxuu ogyahay raggan inay rag ficil iyo walaaltinimada inay yaqaaniin habara washuu ogyahay inuu garxajis baa inay la tilmaama laakiin dadka cilmiga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada leh iyo maxayda la waa habara washa anu ma caaya xitaa garxajis waa dad walaalahay
لكن دتك كسي البحث وها برا وش حقيقة مرك لقال وانا لقرنا يعني وحو كعب سقبا رجاس يرجن عدي كوه الشيان أسيدي سقاشنا ده أي تمادو واد بابي مركابا أفر عيسى لوسو دي بهاور أول با وحونا يسا قبيلة حولها لقيي حولها لقيي محايا ده فرانس باري كوران وابا دول صوماليات با لكن أدو ما أركتد وحا واحد دول كينا كدا ما أركتد لكن صدح ما أركتد صدح قبالو او محايا هيدا لدون ان عيسى لغو مشغولي الى هدا دا عيسى لربا ان لغو مشغولي ايا دبا تاقنتاي والمان انكو عيسى كرسي جبوتي او ما ماسان قاعدو عيسى او بدبادية او مدن وحوالا شاقان ايسينا وي حرسا وحقيق دا ميز كتالويا وطابس تقو بنان ادي فكر كاقي ايا مسكح دادي ايا مرو قاقي قلي ساد جبوتي او قاد لاني مكان aad meel iskaga saar xilligaana arag cidda ku tiraada anigaala wixii anigaala wixii aniga maxay maba jirtadi wax iyagu sameynayaan ya marka calaayada xaal iyo wad sheekada ah marka meeshan tan waxa ka socda waxa weeyaan waa dib taa inii sheegay ayaa taala ee maxay hayday ee dalka Djibouti ayaa u baahan gurmadka dalka Djibouti baa u baahan in la badbaadiyo maaha garbaci si cadeeti cundufo taas ha ku dambayso qorshahaaga labaad ahaado ku fikir oo muruqaaga iyo maalkaaga gali meesha cadawgu ka soo baxay waxa aan ku qeylayna min deemil diswiidka ilaa waqtiga maanta ayaa maantii cundufal qaatay leeyin ha cadawgeegu Djibouti uu yaalaa waayna Cumar ايش faa'iido maxay kugu taalaa inaad waqtiga aad tiraad cadawgeegu Djibouti uu yaalaa cadawgaagu runtii markii hore maxaad u garan weyday haddaad ummada aad waalayn haddaad ummada maankooga aad ka kaxayn maalinba cayn ugu seexan oo shalay tool u mideynaysay dadka canfarta oo u mideynaysay qoloyinka kale ugu caays xilli dhulkii la qaatay lagugu farxay lagugu faanay kadib waranaysa in Cumar baa igu wacan waadigii Djibouti dadka ka reeyay geynay galbeedka ma jirtadee laysma weydiinay waa maalinba siday doonaa marka qaar waa qaar laabla ka caalay qaarna waa shaqaale qaarna maxay hayday doonaya inuu على إيه قارنا وشغال قارنا ولا بلا كعا بس وح كلام معها وح ماش كتشري إيه بس كده كحقيقة يرنت الشيء لا ويجوحان ما نهضلان إيه حي هيدا جدال بق تحقق دم بكفر ديان والله هبر أول أني وحبي إيجا ما هيسطو بيكوس رقبا بيري ويقول دح بيري أني غا محايا هيداي شالي ساقع شرنا دين ويلاها القميسي وحي بابيي يدولك كو إيجيسي أنا وحو أما ماسان وحا ماانتا بيلينا يالا يديب دنبكو رالي قلين بيكو سماينا يان سي أي وحي دب لو جيسي أينو أرك ويجران والله ويجران قاربا قربها فرديو حتاب محايا دي لغوسيي dalashadii lagu siiyay habar awl dibti lo geystay marka xaal baa lagu siiyay xoolahan iyo waxan iyo si dadkoogii la dhibay sideena u dareemin laakiin anuu wax dhiba igu hayso male anii dhankayga de waana markii kaana adkaan kar waayeen baa ciisa la hor wadwada laakiin runta ragga fikiri waa ragga weeyaan ragga wixii ay ka dhirgaana shisheeyaa u dhiibana waa iyaga marka habar awal aniga ila male deegan laakiin wala waa dad Soomaaliya oo ila noolaan karaya kolba sidaan u jeefsadan igula jeefsan karaya haddu waxay igu dayacayn hayna cunaya haddu waxay igu xero igu jirinana nidaamku cunaya anitaaban dhankayga aaminsanahay dhanku ciisa habar awal ka arko anu kama arko
وايو بيكوس أنا وحن كأركا دد دنوهوغ إلى شنايا عبسانين وان كأركا قفك عيسي مركو كليا حوارها ولا إلا كعضو مونا دالك إسوغو لهي مركي شالي طولة إسانيم إسريكا عيسي ما واحد كيسويه الأول الأول ده جناب كتر كعلى أسنة مش بهذا إلى رع نووي أسنة مرق ساقة هذا وحي لا كل جود إسبيميان يتجن حمر وإلى ده قالمين أدو كل جا إسبينا عيسو إسبيميان الرجن أذاي كله دشن واللي بكو أيه ولا مدة لمبة كل جود إسبيميان ده جان كوجي كبحن هالجمان شبه هذا وحيستن رج يسكري العدو كوا هاي بابيني لكن ما يقرن الصومالية ريهبلو ريهبل ككلو ريه ما يقرن هل قف أجد بورسيا أي كوتشري يا مركات أضو ما شاء الله ضحي لا من أنا أنيقو مي أج أدي وحن وحسين أيه بوارق طلقة أيه ماها تدش شيء يوكله لكن إيه قال لفتر كوج وشلي طالع مركة إسكري ديان محيا هيدي سياد بري عدو أركان أو إنو دي بيه بو أركان السنم بو حيستان السنم نوالا يقعنا رقا عدين لكن إيه ومي الريه بلي الريه بلي الريه بل هاي لقع هرقي سدد بالد دقن وارون عين كسالك يدق لكن ميق كمي قسبين ومكرفون مي قادن وحا وحي لد دقنا يدرنا وين نولاين هرقي سي هدي محايا قولادان سومالي دي لحات هاي هدي تهاي محايا هاي قولوين بدانو لدقنا سيدابو سيئين او نولاي إياغان ولا قوميسين جري ولا بابين جري والله هدان تاريخ دا بيانكا شاگانا ديبو او نقل ويديا دادكي اسنم تنا إياغان إيا تاريخ دا فيعنا إياغو ما يديهين محايا هاي دا اسنم رقاي ساق مي اونا اما قر حاجي ساها هادان اما وارا ولا هاد واحد دونام بأي دونكار إساق بي حلقا هايان رقا إمكا جبوتين بالغوكا لسارا هبرا والي اس إيو ee maxay hayda habara waliga garxajis oo wareersan waa run intuu wareersan yahay oo na jilicsan yahay ayuu dadka la degana ku halgamay aha iraacan ma wax dhici karaba wa in adu waxa meesha adaale kaliya wa inaad baxdid kaliya marka aad baxdid aad hirdidid wixii ku soo raacay ku marka dambe gadaal dadka kale ku soo raacan ama inay ka haran arki karta laakiin inta ka hor isha ka filin marka mikrofoonka qatida kale inaa lagu imanayo adi kaliya wax taago calaamadeeso session iyo 4 sano qolo yar adi kulamida ku guumeysan waa ka maanta garxajistaagan oo la dhaafa meesha nooga baxa muuse bixii habar awal anoo ma maqli karni biidada waxaan garxajisaan inuu kursiga ku fariisto ورغني مد وانا اسكو طلع وانا اسكو طلع حقيقه مركه لغا هاد ودد ولا محايد اساقه وكو رنت اسكو شيغيو ولالكا هدا رنت او شيغويدا كام جوكسنيو مرركه قار محاي هيداي وحا انغو كا اركا ان قلد كو 11 كا اقليه بيكوز ايغا عيسى عيسى عو وحاس وحو ايمادا وا مركه نبدا يو نولش اد هيستد انتو كو دولمينه ولالكا عيسى وعيسى مبا جيرتبا حقيقتي دنيت بواد واجهي كاري لاضحي والله وان قرن وايب وحا كاقالي وحا إياغا أفكوغي كاشيغاني كو أرنيان دادكا كالي جبوتي مالي دي مابا لهين أندام حابد كو إريان بدي محابد أوغسو يبا إنا لغراعو حتى دادكا عايتامي والله وحا كو أرني جبوتي مالي مابد ديغان با لغراني بس adid kaliya waajaha ninkan aad u kula dhashay ragan aday kula dhasheen sida kugu dulbeerma ilaa 14 sano ka xiranay aqliga dalkaagi baabiye ee u talaabay Soomaaliland baabiye ee xamar u talaabay xamar baabiye ee city baabiye oo Soomaali isee gabigeega badhulka dhigay 7 sano waxa la leeyahay haliyey Soomaali u soo baxay TPLF iyo mamasan baa weeshiyada Soomaalida ay sano oran kale inuu Soomaali kale warkan aan wayga adkaadeen fagaaf ma oranayaa ciise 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 ايش مش هذا ciise ay waxbay bixiyaan waxbaan bixinaa biidadiin waxbay bixiyaan balgooda haday wax bixinayaan oo dad aqoon leh iyo cilmi yihiin dadkooga caagadaha si tagay tugeed wareega maxay wax ugu qaban waayay
tiisa daryeelaad u kala ku dara. Laakiin anu waan gartayba waxa dadka waxa oran jiray ayaanba arkay dad caagado ku fadhiya yen iskuul weeyaan hoose baa la lahaa lixda galaas ee hoose. Hon kebel bay ahayd maamule waxaan ka daawaday ma adri meel baan ka daawaday. Wuxuu idhi ha caagadahaba shirkaanka huruudda ee saliidu ka dhammaato ayaa lagu fadhiisiyaa xaggaaba cashirka loogu dhiga. Dugsiga koowaad waa geed, dugsiga labaad geed, geed adu ayay wure ayay socdaan ilaa lixda galaas ee hoose. Markaa dee dhulkaana deegaanka dadka u lahaa waa dadkan joogta hadda maamula weeyaan. Markaa ninkii la wareysan eeba yidhi hay-adaha samafalka iyo waxaan ka sugaynaa caawimaad dhulka. Markaa baan gartay waxaa dhulkan wax loogu qaban waayey baqska Jabuuti. Marka Britool caawimaade wax laga xidho inay dadka ku dul sadaqaystaan xaggaa bis inay xaggaa wax cunaan ma inay wax qabtaan ma rabaan. Talabaada kalena wixii suuqa loo soo gelinay fiidiyooga waa kaaba mamaasana u baabaasan yahay. Yaa markaa maxay hayday caagadahan ay ku fadhiyeen iyo waxaan fiidiyooga laga soo duubay waxay ahaydun ergeed, waxay ahaydun sababtu, waxay ahaydun dadka ciise waa kaade mamaasan waa dadka u liita mamaasan baad ku waalateen. Laba shimbirood bay dhagax quraatay ku dileen, qaar xaggaa joogana say wax u cunaan bay ayay dadka u dalbayeen. Maxay hayday ciisaha yar baraarugsanee wax lafafkaan usoo galaynen u sheegayna war dadkan qabiilba meesha haysta wakaase mamaasan u gaajoonaya, mamaasankee gaajoonaya, mamaasan isaga u dhareegsane markuu mamaasan gaajooda ciise kalena. Wallaahi billaahi aqligoogaan ka yaabay waxay moodaan inay dadka ka aqli badan yihiin. Munaafaqatu munaafaqat bay la imanayaan, daniina geed tu geed iskula wareegeyseen. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo dadkii kale maxay ahayd joogay Somaliland xisbigii kulan la magac baxay ay dhex fadhiyeen odayaashii maxay ahayd isoo sheeg caloshado shaqaystayaashii ciisaha ayaa xisbi kulan la yiraahdo. Kulan waxa weeyaan Soomaalida u macneynayaa waa waxaa nimanka Jabuuti haysto aan ku dacaayadeyno ee bilaagaraadka ah ee doqmaha idubtaan kulankii duban jireen meesheereeda maxay ahayd ay deganaayeen Geerisa. Weliba siiba maxay ahayd nimanka Bafur labada ayaa kulanka dubtay waan ku maqlay. Raggii kulankii aan ku dacaayadeynaa xisbi dhan markaaba waxaa leh wixii calooshood oo shaqaystayaalana TV la soo horfadhiisay laga anagu shaqada Muuse Biixi Muuse Shaani oo wada waa shaqadii inuu Cumar Geelo waa fartii Ismaaciil Cumar baa waqtiga maad aragtay lalomayo wuxuu soo saaraa Axsaab Mucaarada oo jidiid u soo saara u yidhaahda xisbigan baa ka qayb galay doorasho. Hadda waa dad la garanayn xilligan baa la abuuraa jig waaba xisbiba beertiibaaba la furayaaba. Mar ali markay sara kacaan dadka reer Jabuuti yidhaahdeen dulmadiid baa nahay beertiyo xaqiiqiyo runa beertiin baa lagaa saaray bacda laga goyn beerti jidiida qof meelu ka yimid baa la garanaynba. Marka calooshoodo shaqaystayaasha ciisaha ee magaca ciise qaatay dhammaantood wallaahi waa wala garanayaa maxay ahayd waxay la wala fadhiistaan Hargeysa. Odaygan muxuu ahaa gaas dhagoolaha, kani muxuu ahaa gaardigood gaardi biblikaaga ista Maxamed Shaamac kaabay la wala fadhiistaan meel geesha aadan bile. Odaygan kale ina Cabdi Cabsiiye gebi waa wala ciise xabad misalaba mamaasan kaga jirto waxa kaloo dhawaa ciise raggii calooshoodo shaqaystayaasha intay wala dibri leegiin way iniga arkay. Subhanallah ya Umi Ibrahim iska ka aqaanaa saaxiibdanaagaad Umu Ibrahim ula baxdo munaafaqad la tahay adita inaadeertahay aa caydiin baa ina dhaanta ee maxay heeda baashka maxay kusoo gashaa Sucaad hil qaran Sucaad tuugo ku magac dheer taasi calal aqal bilaa munaafaqad bay tulki tiraada anu waan u hiilinaya macal iyadoo caaysa anu waxaan taa aan u arkaa qof iga soo horjeeda oo mabda qolanimo wata adigu munaafaqad weynaato uskagabaa tahay oo labadaa goose dambe ka hadasha
ayaa tahay iskagad yahay waxaad meesheeda kasoo doontay ma garanayaa danahagaad ononiim la soo qaadanaysa ononiimkaagana waan aqaana waa adi laftarkaaga ciise munaafaqad yahay weynaad waxbaa u qabana waxbaa umaxayn u qabadee tolkawa kuwa lagu haya geerisa ku gaajoonaytiisa daryalaatu kale ku wax ku qabtee munaafaqad iyo qurun ayay doonaysaa inaad mamaasan ku badbaadisid ina aninu saseer iga heli baad moodaysaa waan iska kaa aqaana danahaagaad umu ibraahim usoo qaadatee iskagad tu iskagad maxaad usoo gali meeshaydade yes anu xaggan haa iyagan ku dhilaa tolkaabaan ku dhilaa xaqiiqda waxa igu jiro dhan ma usoo saara calal aqal anu meeye kuwa ciise munaafiqiinta waarune waarune ciisaha badan baan la hadlayna iyaga iyaga u taala waan arkaynaay bay isoo galaysaaba kolba meel ninin beenaba sita soo qaado taswiirtaadana soo dhigo caadi ii waaja kolla waxay soo daba fadhiisataa aabadiid faraha inacan bar ayay soo daba fadhiisataa taa kale ka hadl taa kale iniga ayaa wala sita facebookyaal wala buga facebookyaal wala buga baad soo wala qaatiino nabadiid meeshiisa.